wada hadallada imika Soomaaliland iyo Khaatumo waqtigan maxaa sababay inaad ogolaataan inuu wada hadal inta leegay inay dhex maro Soomaaliland adana annaga tagnayo ilaahay laga yaabo la isku raac mid la isku raacay waxa weeye dadka reer Soomaaliya sanaagiya cayn in ayan maamulkan Soomaaliland ee hadda jira uusan ahayn mid ay raali kaga yihiin habka uu dhisan yahay iyo siyaasado badan oo uu ku shaqeynayo waqtiyo hore waxaad ku gowsadeegteen oo ku celcelin jirteen in madaxdiina Khaatumo haday tahay in Soomaaliland waxaan wada hadal la furanaa ilaa iyo inta ay ciidamada ka qaadayaan deegaanada Sool sanaagiya cayn tii waxay noqonaysaa haddii bilmithaal imanka wada hadalladan oo reer Soomaaliland oo dhan ku dhan yihiin muxaafid iyo mucaarad dee walwal nagama hayeen doorashada haddii ay hadda tahay waa gacan dadka qaar waxay qabaan Professor Ali Khaliif waa nin kaligii socda oo aan golaha dhaqanka oo kale aan la tashan ama tashiga wax iska hadlow inay igare wuxuu halka ka yiraahdo waxa dhageystaaba ka gardaran waxay Puntland ka tahay Soomaaliya sanaagiya cayn waxa quray tahay odayaal dhowr marba inay u yeedho xoogaa dhaqaalaha ku seedseedho cad quureed u tuurto nimankaas wada hadalka Khaatumo Soomaaliland wuxuu imanayaa markii maamulka Khaatumo uu ka rajo dhigay in dawladda federaalka Soomaaliya oo aqoonsato maamul goboleed kamid ah maamul goboleedka Soomaaliya taas keentay in xilligan wada hadal marka la furaan arrinkaas maxaa ka jira